dunida oo dhan filanwaa ayay ku noqotay markii ciidamada ka tirsan kooxda Hamas ay u suurta gashay inay gudaha u galaan dhulka Yuhuuda ay xoog ku haysato gacantana ku soo qabtaan ciidamada Israa'iiliyiina oo tiro badan taasoo filanwaa ku noqotay laamaha kala duwan ee Israa'iil ee Shabaak iyo Mossad oo gabay hawshii laga filayay waxaan la arkayay oo muqaalada warbaahinta caalamku baahiyeen dadyowga Yuhuuda oo kala cararaya iyo hubkii ciidanka Yuhuuda oo muqaamada Falastiiniyiintu dib ugu la soo laabteen marinka qasa maanta ma ahayn in la isbarbar dhigo hawada ciidamada Israa'iil iyo hawada ciidanka iska caabinta Hamas ee lagu gaadoomiyay marinka qasa tan iyo 2007 balse hawlgalkii Ciisaldiin Qaasim ee fulisay ee lagu magacdaray duufaan Al-Aqsa ayaa ku khasbay warbaahinta reer galbeedka inay afka furtaan oo indhaha ku hayaan laga soo bilaabo markii Yuhuud ku soo duushay dhulka Falastiiniyiinta oo ahaa sanadkii 1948 Israa'iil waxay horumarin ku waday oo joogteysay awooddeeda ciidan ee gobolka waxaana hal ku dhigiyo waha in ciidankeeda aan laga adkaan karin ilaa isbuucan gudihiisa ay ka dhinteen in ka badan 700 oo Yuhuud ah oo u badan ciidamadooda halka 2000 oo dhaawac ah iyo tiro maxaabiis ah la soo furtay intii lagu jiray howlgalkii ay maalmadii Sabtida qaadeen guutooyinka shuhadada Ciisadiin Al-Qasab warbixin ay daawacday Jasiira Net ayaa lagu sheegay Israa'iil inay hadda ku jirto kaalinta 18-aad ee ciidamada ugu awood badan dhanka militariga sida lagu sheegay qiimeynta gobolka ee Firepower Index ka soo baxday kharashka ciidamada Israa'iil ee sanadlaha ah ayaa gaaraya $16 billion waxaana ay heshaa kabla cageed oo military oo Mareykanku siiyo taasoo ka badan ilaa $60 billion tan iyo intii u dhaxaysay sanadihii 2000 ilaa iyo 2020 hadaba ciidamada Israa'iil ayaa ka kooban 169,000 oo askari iyo waliba in ka badan 400,000 oo askari oo kayd ah waxaana la sheeganayaa haystaan 995 diyaaradood oo military oo kala duwan oo ay ku jiraan 241 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 23 diyaaradood oo weerar ah marka lagu daro baaleeri 128 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca iyo waliba diyaaradaha fuliya howlgalada gaarka ah iyo kuwa kale ee xamuulka military ciidamada cirka Israa'iil waxaa loo arkaa mid ka mid ah ciidamada cirka ee ugu horumarsan adduunka iyo waliba bariga dhexe iyadoo ay ugu wacan tahay tiknoolajiyada sare ee ay Israa'iil haysato waxayna haystaan oo kale diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin F-35, F-16, F-15 iyo tiro aad u badan oo ah bambooyin casri ah iyo nidaamyada sirdoonka kuwooda ugu casrisan ee dunida maanta laga isticmaalo Israa'iil waxay inta badan ku faantaa nidaamka difaaca ee Iron Dome-ka oo ah nidaam difaac oo ka hortaga gantaalada ridada gaaban iyo madaafiicda ee ay soo ridaan dagaalyahanada mujaahidiinta Hamas waxaa kaloo Israa'iil lagu tiriyaa quwadda shanaad ee dhinaca nukliyeerka adduunka sababtoo ah waxay haystaan madaxyo nukliyeer ah oo lagu ridi karo masaafo dhan 1500 km iyadoo la adeegsanayo gantaalada areeha marka lagu daro bambooyinka nukliyeerka ee hawada waxaana lagu qiyaasaa in Israa'iil ay haystaan ilaa 200 oo bambooyin nukliyeer ah iyadoo qaar ka mid ah ila wareegyada reer galbeedku ay xaqiijiyeen inay sidoo kale ay haystaan tiro badan oo macdanta uraniumka iyo plutoniumka kuwaas oo ogolaanaya inay soo saarto 100 bambooyinka nukliyeerka ah faylka nukliyeerka ee Israa'iil ayaa ah mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee nukliyeerka ee xilligan la joogo iyadoo Israa'iil ay diiday tan iyo markii la aasaasay in lagu sameeyo baaritaano ay fulinayso hay'adda quwadaha atomikada sida ay ku sameysaba xarumaha nukliyeerka ee caalamka haddii aan waxaas awood ah oo aan ka soo hadalnay oo Israa'iil haysato la barbardhiga Hamas ma aha quwado isku dhigma ama markaas la dhigi karo way iscelin karaan balse warbixino cusub oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in Israa'iil aysan weligeed keenin xoga cadeynaya tirada ciidamada Hamas iyo waliba hubka ay haysato Hamas ee ay markasta ku weerarto Israa'iil warbixinadan ayaa sidoo kale isku raacay in hubka Hamas lagu farsameeyo xarumo ciidan oo ku yaala gudaha marinka qasa geediga dheer ee Hamas u soo martay samaynta gantaalada ayaa soo bilaabmay sanadkii 2001 markaas oo ay soo bandhigtay gantaalkeed ugu horeeyay oo watay magaca Qasam 1 gantaalkan oo culayskiisu uu qaado ama qaraxyada uu geysta ay ahayd mid yar ma uusan dhaafi jirin wax ka badan 3 km saraakiisha reer galbeedka ayaa ku jeesjeesay gantaalada Hamas waxayna ku tilmaameen kuwa ciyaar iyo dheeldheel ah balse injineerada xarakada Hamas ayaa awood u yeeshay inay si cajiib ah u horumariyaan warshadaha gantaalada lagu sameeyay ee gudaha Falastiin ku yaala muddo gaaban waxayna gantaaladan hadda awoodaan inay weerar ka geystaan magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil ay xoogga ku degan tahay ururka Hamas ayaa sheegay inay Israa'iil ku duqeeyeen in ka badan 5,000 oo gantaal maalintii ugu horreysay ee uu bilowday howlgalka duufaal Al-Aqsa
kaasoo bilowday isbuucii hore gantaalada horumarsan ee Hamas waxa ka mid ah ayaash oo waxa uu ka duqeyay masafo gaaraysa 250 km iyo gantaalka lagu magacaabo Jabari 8 oo awood u leh inuu marar habaabiyo nidaamka difaaca yahuuda ee Iron Dome ka Hamas waxay haysataa gantaalada riddada gaaban ee Rajum waxayna u adeegsatay hawlgalkii duufaan al-Aqsa si ay u marar habaabiso difaaca hawada ee Israa'il gabadhna uga dhigto dagaalyahanada iska caabinta shiraaciyada ku soo galay dhulka yuhuuddu haysato ma jiro xog rasmi ah oo sheegaya tirada xubnaha ciidanka Ciisal Diin Al-Qassam ee ku lug leh falkan military si kastaba ha ahaatee guutooyinka Hamas waxay sheegeen inay magaalooyinka yuhuudda soo galiyeen kaliya kun ka mid ah dagaalyahanadooda waxayna sheegeen in sahay rag saanad iyo hub aanu ku gaarsiinay goobihii lagu dagaalamayay Hamas waxaa kale oo ay si xawli ah u horumarisay tiknoolajiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee 2014-kii waxayna soo bandhigtay diyaaradii Ababil waxayna u adeegsatay inay kaga hortagto weerarada gardarada Israa'il ay ka wadi qasa sidoo kale diyaaradda Sihab waxay hore u duqaysay saldhigyada ciidamada Israa'il ee ku dhagan marinka qasa droneton waxay sidoo kale awood u leedahay inay qaado waxyaabaha qarxa waxaana adeegsada askarta ama waxa ay ka dulkaci kartaa taangiyada iyada oo awood sarana u leh inay ka dhumato indhaha ama raadarada cadawga sida lagu sheegay ila wariyaha sugan oo ka soo baxay Hamas dronistaas Sihab waxa u suurta gashay inay sahano ka sameeyaan dusha sare ee dhismaha wasaaradda difaaca Israa'il ee ku taala magaalada Tel Aviv intaas oo dhan marka laga soo taga subaxnimadii sabtida ee la soo dhaafay Hamas waxay ku dhawaaqday in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Al-Sawr oo ah nooca ismiidaamineed ay si rasmi ah u soo gashay adeega ciidan waxayna Hamas bayaan ay soo saartay ku tiri ciidankeena cirku wuxuu kaga qayb qaatay hawlgalkii ilaa 35 diyaaradood oo ismiidaamin ah oo nooca Al-Sawari ah daqiiqadii ugu horeeyay ee dagaalka duufaan markii uu bilaabanayay Hamas waxay leedahay koox ka tirsan ciidamada kamaandooska ee badda garabkan ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb qaateen hawlgalkii isbuucan ciidankan ayaa hawlgal ka sameeyay xeebaha koonfurta Ashkelon waxaana xubnahoodu ay si wanaagsan u maareeyeen hawlgalka waxaana ay gaarsiiyeen yuhuuda khasaare xoogan sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay guutada Ciise Diin Al-Qassam waxaa kaloo sabtidii Hamas ay shaaca ka qaaday cutubka militariga Asqar ee fuliyay hawlgalkii baarashuudka loogu soo daatay hawada magaalooyinka Israa'il maalintii ugu horeysay uu bilowday dagaalku muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta ayaana faafiyay guutadan oo isticmaalaya baaskiilo ay ku rakiban yihiin helikoptero iyo weliba baarashuud si ay hawada uga gudbaan xadbeeneedka marinka qasa ka hor inta aysan gaarin baaliri goobaha ciidamada Israa'il ku sugnaayeen halkaasi oo ay ka soo qabqabteen ciidan badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee yuhuudda laba maalmood gudahood howlgalkan duufaan Al-Aqsa wuxuu sababay dhimasho 700 oo Israa'iiliyiin ah iyo dhaawac in ka badan 2,000 oo qof boqolaal ka mid ah ayaa weli ku jira xaalad jahwareer sida lagu sheegay warbaahinta Israa'il sidoo kale maamulka yuhuuddu waxay qirteen in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah in la la'yahay oo la qabtay tan iyo markii uu bilowday dagaalku dhinaca kalena Israa'il ayaa weerarkan kaga jawaabtay duqeymo fulinimo ah oo dhanka cirka ah oo ay ku qaaday marinka qasa kaasoo sababay dhimashada in ka badan 400 oo rayid ah oo ay ku jiraan tiro badan oo haween iyo caruur ah barnaamijkeena xulashada dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.